guddiga anshaxa komishinka doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland oo shirayay ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa digniinka madanbaysa u diray xisbiyada wadan iyo kulmiye kuwaas oo sheegay inay sameynayaan wax u eeg olole doorasho maadaama aan la gaarin xilligii ololaha waxaana guddiga halkaas ka hadashay hadaladoodii kamid ahaa 2017kii waxay guddiga anshaxu doonayaan inay sameeyaan war saxaafadeed ku saabsan kampaynka soo isbaxaya inuu ka bilaabmayo gobollada Soomaaliland qaarkood waxaa hore u jirtay in guddiga anshaxu bishii July ee sanadkan ay sameeyeen war saxaafadeed ka horeeya kan kaasoo kula digniin ugu dirayeen xisbiyada qaranku inay joojiyaan kampaynka aan waqtigiisa la gaarin maadaama lagu guda jiro waqtigii kaar qaadashada taa waxaa ka dambeeyey qoraal aanu u tala jeedinahaa oo aanu u dirnay komishanka aanu siinay annagoo ku talinayna in xeerkii anshaxa ee xisbiyada qaranku ay saxeexeen bishii April waana saxeexdeen komishanka ee ku saabsana habdhaqanka codbixiyey kaar qaybashada codbixiyeyaasha in la tixraaco lana hirgeliyo siduu ahaa go-aanka waxaa ka dambeeyey go-aan ay soo saareen komishanka qaranku taasoo ay ku oogayeen labada xisbi ee wadan iyo kulmiye oo iyagu kaambayn aad u ballaaran ka sameeyey gobollada bariga ee Soomaaliland markii dambena maroodi jeex ku soo galay go-aankaasi wuxuu farayay xisbiyada qaranka inay joojiyaan kaambayn dambena aan la samayn isla mar ahaanta go-aankaasi wuxuu xisbiyada saarayay ganaax lacageed oo ah oo ku qornaa wixii ay xisbiyadu ku heshiiyeen ee ku qornaa xeerka habdhaqanka xisbiyada ee waqtiga kaar qaadashada taas waa laga soo gudbay imika waxaa lagu jiraa labadii gobol ee u dambeeyey ee kaar qaybinta ka bilaabmaysa ee Sool iyo Sanaag waxaa muuqata oo soo isbaxaya in kaambaynkii mid ka darani uu bilaabmay iyadoo xisbiyadu ay ka bilaabmeen gaar ahaan xisbiyada wadan iyo kulmiya labadaa weeye labada aan xoogga saarayna sababta iyaga ayaa ugu kaambaynaya wacdaro waalan waxay ka bilaabeen allay baday wadan wuxuu ka bilaabay allay baday wuxuu ku gaarsiiyey Sool oo uu iminka joogo kulmiyana wuxuu ka bilaabay maroodi jeex wuxuuna ku gaarsiiyey Sool marka taa micnaheedu waxa weeyaan xisbiyadu ma ixtiraamayaan xeerkii ay saxeexdeen waxaanu leenahay anagoo guddiga anshaxa qaran komishanka u qaabilsan inaan ku urgalno habdhaqanka xisbiyada inay ka waantoogaan kaambaynka aan waqtigiisa la gaarin inay u turaan dadkooda inay ka ilaaliyaan warxunka warka xun inay kaambaynka haday gelayaan waqti uu leeyahay waqtiga komishanku u cayimay ay sugaan wixii waxaa ka dambeeya waxa weyn tallaabo adag ayaa laga qaadayaa arrimahan waxay khuseeyaan arrimo komishanka u yaalla weeyaan horena iyagu way u ogolaadeen marka war saxaafadeedkan wuxuu daaran yahay waa digniintii u dambeysayna uu yahay dhinac kalena go-aan adag oo laga qaatay weeyaan waxaanu la kaashanaynaa oo aanu faraynaa xisbiyada qaranka iyagoo tixraacaya afar go-aan ayaanu soo saarnay oo ah inay fuliyaan afartaa go-aanna maanta laga bilaabo way hirgeliyaan waana ku soconayaan sidii loogu talagalay go-aanka ugu horeeya waxa weeyaan inay xisbiyadu fuliyaan qodobadii ku xisnaa go-aankii hore ee anshaxmarineed ee lagu xakameynayay xisbiyada oo inay maaragtay hirgeliyaan go-aanka komishanku soo saaray in la xakameeyo gawaadhida ay wataan xisbiyadu si waafaqsan go-aanka anshaxmarineed go-aanka anshaxmarineed komishanku soo saaray waxay ahayd xisbiyadu inaanay shan gaari ka badan aanay la tegin degaamada ay tegayaan taana waa in la dhaqangeliya sida ugu suurtagalsana inay iminka laga bilaabo ay u dhaqangeliyaan in la hor istaago ololaha sharciga baalmarsan ay wadaan xisbiyadu iyadoo lala kaashanaya ciidamada amniga ayaa lala kaashanaya looma baahna calamo meel la sudo looma baahna dad qabiil iyo waxyaalo lagu ururiyo looma baahna kaambayn qaawan waa kaar qaadasho kaar qaadashada ku koobnaato hoggaanka xisbiyadu waxaanu faraynaa hoggaanka weeye tan gaarba u saabsan ugu khusaysaa inay ka waantoogaan kaambaynka tooska ah ay wadaan isla markaana inay ku ekaadaan gudbinta fariinta kaar qaadashada iyagoo ixtiraamaya xeerka ay saxeexeen guddida anshaxa komishinka doorashooyinka ayaa hore ganaax lacageed oo aan la shaacin qadarkiisa ku riday xisbiyada kulmiye iyo wadani waxayna digniintani ku soo beegmaysaa xilli ay labada xisbi isku baacsanayaan gobollada Sool iyo Sanaag oo la filayo dhowaanta inay ka bilaabato qaadashada kaarka codbixinta barwaaqo Saalax Ismaaciil Kalsan TV Hargeysa